السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. WWE وارون شن إيو طبان لايكي سدح كومنتين قادة ليري ها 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 سديد ها مياه كو لبا سدح أفر شن ليه وار WWE وارون أنا صوتا وذي وارون WWW warun sahib warun okay ma toodan hadaan waru wanda wandaalina ee barnaamijka dib aanu soo laabano masaaracada iska dhaafay bal ka warran hadii aan ku raa barnaamijka caanka ah ee loo yaqaan American Got Talent ma aha sida ay dadweynaha badankoodu ka aaminsan yihiin bal ka warran hadii aan ku raa been waxa soconaysa maanta beentii u weyneed ku dhacay masaaracada la yaabaneen bal hadii aan ku raa ka warran TV showyada caalamka ee caanka ah badankoodu waa been sida ay dadka daawadayaashu ka aaminsan yihiin ma aha hadii aan ku raa ka warran waan ogahayow hadii aan hore ogeyn yaab bay kugu noqon doontaa balse hayaabin wax walba waa macquul ee videoga adiga oo miirkaagu soo jeedo ilaa iyo dhamaadka ay la daawo insha Allah waxaan rajaynayaa inaad wax walba fahantid marka hore waxaan ku sheegayaa TV show-yada caanka badankoodu inay yihiin sida filimaanta oo kale oramaaya sida filimaantana u dhow laakiin sida filimaanta waqti baa la galiyaa waa la soo farsameeyaa kadibna wax diyaarsan ayaa dadweynaha lala hor yimaadaa waxaa laga yaabaa inay istiraadeed oo qaar badanna ay komiti ahaan ku soo qoreen oo waxaana haddii ay been tahay waxaana ummada maxay meesha ka soo dooreen ma wax been ayay daawanayaan su'aaltaa la midan ku weydiinayaa dadka filimaanta ku jira ee aadka u badan ay qaarkood matalayaan iyaga oo wadada maraya qaarkood matalayaan suuq alaaba iibinaya qaarkood iibsanayaan dadku isdhex socdaan dadka faraha badan ee filimaanta ku jira ma wax been ayay u yimaadeen haddaba su'aasha haddii aad jawaab heshay tanna jawaab waad u heshay barnaamijka horaan oga soconno maanta waxaan isku dayi doonaa wax walba oon ka hadalo inaan caddaynteeda u keenno waayo barnaamijkii horaan masaaracada ka sameeyey caddayn badan umaan keenin oo waxaan islahaa dadka badankoodu way ogyihiin komentiyadiinna iyo aragtiyada aad ka bixiseen markaan arkay ayaa waxaan go'aansaday inaan mar kale barnaamij noocaasa dib u soo sameeyo inaynu ogaano inay run tahay iyo inay been tahay faa'iido weyn inuguma jirto balse waxaa habboon inaad ogaatid xaqiiqooyinka dhabta ah ee caalamka ka dhacaya waxaanu ku jiraa waqti bulshada wixii la rabo laga dhaadhicin karayo tusaale ahaan waxaa jira dhowaan kilib yaroo video ah oo baraha bulshada aad ugu dhex baahay kilibka videoga waxaa ka muuqday madaxweynaha ruushka oo shimbir salaamay shimbirtiina islaanta ka qaaday waan ku salaamay waan ka qaaday waa wax lagu qoslo xayawaanka afgan kris ee loo yaqaano benkwen af soomaali wax loogu yeedho ma aqaano waayo dalkeenna kumaan aragba xayawaankaasi oo lasoo geliyay 2019kii barta youtube-ka isagoo mid kale rarbaaxaya ayaa lasoo qaatay kadibna green screen baa la isticmaalay waa laga jaray kadibna shimbirta ayaa la saaray waaba salaamaysa haddii aad tiraa caddayntaada laguma filay caddayn ka dugan nasi waa ka videoga saxda daawo aawe salaantii dhinaca TV show-yadaanu soo laabanno waxaynu tusaale ahaan u soo qaadannaa barnaamijka caanka ah ee American Got Talent ma rabo inaan idinla wadaago wixii ra'yigayga balse waxaan rabaa inaad idinku maskaxdiinna ku qiimeysaan wixii aragtay idinka soo baxan aad qaadataan tusaale ahaan wiilkan aan ku soo qaadanno wiilkani waxa uu soo bandhigay wax cajiib dadka ku noqday balse runtii haddii aad u fiirsato aan ahayn wax saasi weyn bal hadda haynu wada daawanno waxa uu dadka u soo bandhigo wiilkani gacanta ayuu dhex ka siiyey shilmaantiina intay meesha ka kaceenba meelo kala degeen deetana kamerada ayaa waxaa lagu qabtay gabdhihii meesha fadhiyay mid ka mid a afka ayaa kala qaatay sidii qof yaabtay oo kale su'aal baan ku weydiinayaa ma kula tahay anigan kula hadlaya in aan samayn karo siduu ninkaasi sameeyey amba si u dhow bal hadda daawo muuqaalkanna waa aniga waxaanu isticmaali doonaa 4 coins halkaasi ayaan dhigay kadibna shilmaantii xaggay tegeen qaybtan kalena ila daawo koontiyada ayuu gacanta dulmariyey kadibna waxa ay isu beddeleen wax kale qaybteedana daawo ha u maleynin inaan videoga meel kale ka soo qaatay waa janalka dadweynaha qaybteedana ila daawo qaybtan waxaa isticmaali doonaa xanjada xanjada waa iska jecelahay meeshan joogana lagama waayo inta badan marka 4 xanjo ayaana soo qaadanaynaa waxaynu isku daynaa inaan koontiyada ku beddelno xanjo qaybtan waxaad moodaa inaan gacanta xanjada ku hayoon dul saarsaarayo balse kuma haya gacanta ee qaabkan kalena aan ku fiirino annagoo isticmaalina selfig amba gacanka taleefanka boqolkiiba boqol lamaan keenin oo waayo waxaan isticmaalayaa leedhka guriga leedhska caadiga ee wax lagu duubiya ma isticmaalayo haddaba waxaan la odhan karaa habab kala duwan ayay u sameeyeen hab waa habkan anigu hadda u sameeyey oo ah videoga ayaa jarjareen amba koontiyadu meesha yaaleen ayaa dalooshay oo markuu ninku gacanta dulmariyey ayaa waxaa lagu beddelay waxyaabihii kale casaa si kastaba ahaatee waxaan rajaynayaa insha allah inaad waxuun ila fahantay tusaale kale
waxaa jiray maray fadeexad weyn dabooshay barnaamijka loo yaqaano American Got Talent. Fadeexadda waxay ahayd wiilkan ayaa waxa uu ku soo bandhigay hees. Haddaba intaan heesta la bilaabin ka hor ayaa waxaa laga hormariyay taariikh nololeedka wiilka. Sida kuwa kale ku aragteen, taariikh nololeedka qofka ayaa laga hormariyaa kadibna halka ayuu ka bilaabaa. Taariikh nololeedka wiilka ayaa waxay ahayd inuu askari ahaa, ka soo dagaalamay Ciraaq iyo Afghanistan, uu weliba ku soo dhaawacmay. I had got hit by a grenade in Afghanistan and it broke my back and gave me. Balse arrinkii waxaa dabagashay ABC News markii la baaray liiska ciidankii tagay Ciraaq iyo Afghanistan. Waxaa soo baxday Ciraaq oo ka soo dagaalamay iskada inuu hal mar baxay Ciraaq tagin. Hal bil ayaa waxaa loo diray Afghanistan. Detrinta dariska askarta loo galiyay ayaa sawirro laga soo qaaday, bil kadibna uu soo laabtay. Sidoo kale qaar ka mid ah sawirrada uu isticmaalay American Got Talent maba ahaynba wiilkan, ee waxaa ahaa sawirro uu leeyahay askari kale. Markii loo tagayna wiilkii oo intan ayuu iska keenay. And that's horrible because I don't know what. Wali waxaynu ku dhaganahay Got Talent, bal hadda videogan ay la fiiro wixii qalad aad ku aragtid adigoo si fiican ugu fiirsanaya ka soo saar. Okay, qaladku ma aha labadan wiilad mooday inay wax shaqeeyaan, ee waa wiilka heesaya. Haddaba si fiican uga fiirso oo wiilkan heesaya farkalka farta ku xidhan yahay. Waxa uu ku xidhan yahay farta dhinaca suulka u xigta, soo ma aha? Haa, waa isla garanay. Imikana farkalka farta ku xidhan yahay? Sidee ku dhacday inaan hal sekund gudaheeda ku aragno farkalkii oo farka lagu jira? Miyayna iska caddayn in la joojiyey? Waxaa laga yaabaa inaad isiraa videoga intaad jarjartay ayaa isku kankaantay. May maan jarjarin, videogu waa sidiisa. Videoga oo dhammaystiran originalkiisa xaggoose descriptionkan ku saaray ka daawo. Waxaynu u soo laabanay masaaracada oo aad liigu soo dhaleeceeyey. Horta hal midaas la ogaano in ay labada qof iska hor imanayaan, mid kor loo qaadayo, midi mid kale kusoo dilboodayo. Waxaasoo meesha lagu dhufan doono waayahay xilligii dhufashada gaadhay kaalay madaxa loogu urtay meesha. Ma ujeedaan durba alaabta yaraa gacanta ku haysto durba wejiga iska mariyay. Qofkii markuu alaabtaasoo kale wejiga iska mariyo waxaa loo malaynayaa inuu dhiig caadiya ka da-ayo, balse xaqiiqda waxa ay tahay inuusan waxaasi dhiiggoodii runtahaa ahayn. Waxaan rajaynayaa intii aan horey u ogeyn inaad hadda ogaateen, intii ogeynna deewaba iska ogeyn. Tusaale kale, ninkan aad u jeedaan ee lagu magacaabo Darab waxa uu ka mid yahay dadka ugu magacale ee aad loogu bartay ciyaartan. Ninkan ayaa bishii Oktoobar 4-teedii 2016 video uu soo geliyay barta YouTube-ka, video uu ku sameynayo reaction amba jawaab celin maalintii ugu horreysay ciyaartaasi ee uu ka soo dhex muuqday. Haddaba videogan intuu ku guda jiray waxa uu sheegay waxyaabo aad u fara badan.